another one tea tacade, another one tea tacade, another one tea tacade, war degdega, war xiisa leh. Hibo degan ama hibo falaqfalaq sidaad u taqaano oo dib ugu soo laabatay Lilife Media weliba xisaabta ku darso waxay furatay YouTube channel cusub oo la yiraahdo Hibo Official Channel. Barbar keeka baxda, hee, waa bakayla qaleen. Artists are dead online, 24/7. They don't like none, they don't share none. Comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura, mana dhiman, mana noola. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hero is back. Kusoo dhawowtay tacada channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, aniga adiga waxaan ka rawaa inaad subscribe saarto channelka, gambaalka irka oo furato, share, comment la wadaag asxaabtaada. Intaas oo dhan maan wax lacag waa bilaash. Okay, kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan aad buu xiiso badan yahay, waa war degdeg ah oo hadda soo dhaca warqabadka tacada channelna soo gaaray, waxuuna ku saabsan yahay Hibo Degan oo dib ugu laabatay Lilife Media ayadoo karbaashtay Jamuni, Dayax Weerse iyo Xabuuba. Xamdi Xabuuba ayay waxay tiri saddexdaas qof waa inay nabadgeliyaan, ammaan ballaaranna ay siiyaan, maxaa yeelay waxay tiri anigaba iga bariiseeyaan. Arbariiskan dhibaato u keenay. Marka fiidiyogaas ayaan falanqaynaynaa iyo xogta ugu dambeysay iyo fikirka aan ka qabo in YouTube laga naqan karo shaqaale ayaan talo ku darsan doonaa. Marka aan isla aragno Hibo oo dib ugu soo laabatay Lilife Media, xisaabtana ku darso weliba waxay sidaa fariin cusub ama war cusub waxay furatay channel la yiraahdo Hibo Official Channel. Ilaa fool ku taal dhegna dhafoor, Hibo af jooga looma adeegay, Hibo ayaa wax walbo hadli doonta, anagu fikir baan ku darsan doonaa, cidna kuma foorari ee farta yaan leegu soo fiiqin. Anigu nin khadeeyay ayaan ahay, Bariis adinka nigama raadinayaa. Intaasoo iska kaftan oo saddex qof aana meesha kusoo goobay, hal gabar waaye labana wiilal waaye, way isyaqaanaan. Ko waxa ugu mida janalka loo faarax side aniga mee alaal meesha rabaa tegayaa, cid bila aadan oo aniga ixukunto malaha, meel ima celiso aniga, waana aniga horta waxaan ka fiicanahay waana isa soo qaawinayn, laakiin mee alaal meesha rabo waa soo istaagaa, waana mee alaal meesha briiskay iyo galwaaksana. Hibo waxay taagan tahay qofka koowaad oo aan qaati ka taaganahay waa farax side. Jamuni ninka la yiraahdo ayay qaati ka taagan tahay, waxayna taagan tahay saddex qofood, waa laba waa wiilal halna waa gabar, wayna iswada garanayaan. Anigu xor baan ahaayee taagan tahay, oo maalin cad ayaa la hooyaday dhashay, anoo xor ayaana dhashay. Meel alla meeshii briiskeega galana waan u shaqo doonanayaa, taas waa run. Laakiin waxay ku sii dartay anigu meel kastaan ka soo muuqdo, balse anigu anoo qaabal lay arki maayo, intaasaan ku fiicanaa ayay tiri maxaa la yiraahdaa Hibo oo warka sii wadata oo nii sheeganaysa channel cusub inay furatay oo la yiraahdo Hibo Degan Official Channel. Idinkaa arki doono, bal ila arka mar kale Hibo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Channelka wadajir media show iyo sidoo kale dadkiisa ila yaabeen, sidoo kale Lilife Media, labada janal dadka ku xiran, waxaan samaystay channel ani aan leeyahay oo la dhaho Hibo Official Channel. Waxaan rabaa labada janal, labada video waa la soo gelinayaa, inaad subscribe saartaan, sidoo kale like, share, commenti aan waxba ii dhaafin. Dhammaan meel walba aad joogtaan taageere ee baani salaamay, waxaan jeclahay inaad isoo wada garab istaagtaan oo isoo garab qabataan oo isoo dhaweyn. Waxay tiri waxaan furtay channel la yiraahdo Hibo Official Channel, dadka ku xiran Lilife Media iyo Wadajir Media, inaad channelkan subscribe ii saartan, like ii commenti, waxba aadi ila harin. Idinkuna haddaad tihiin dadka ku xiran tacada channel walaalayga, caawiya intii caawin karta ooba kartay inay Hibo u saarto subscribe u saara, waa walaashiina rabtay inay shaqaysato, hani ii himilana leh, oo wax badanna kasoo muuqatay Durdur Media iyo Lilife Media. Ugu dambeenna hadda waxay ku dhawaaqday gooni isu taag.
horta markii aan ka hadlo arinta youtube in qof furto wax cusub ma ahan ummadda soomaaliyeed dhan qof alla qofkii kara oo kara inuu hadlo oo uu kara inuu wax sameeyo waa ugu baaqi lahaa inuu youtube furto maxaa yeelay youtube-ka ciyaar ma ahan waxaa laga sameeyaa lacag lacagtaasoo lagu noolaan karo oo qofka uu ku noolaan karo weliba si mustakafiya ugu noolaan karo lacaga wanaagsan ayaa laga sameeyaa marka haddii aad tahay qof hadli kara wax samayn kara waxaan ku baaqi lahaa in aad furuto channel tan labaad waxaan aragnay dhowr qofood oo channelo kale kasoo muuqday haddana dib ugu dhawaaqay in ay gooni isu taageen oo ay channel furteen oo ay ka mid yihiin reer mataanaha media ay ka mid yihiin wadajir media iyo qaar kaloo badan maantane waxaa gooni isu taagtay degan iyaduna waxay furatay hibo official channel okay youtube shaqaale ma laga naqan karaa aniga fikir ahaanteeda youtube hadduu dhaafo laba qofood waa fuud qaraareynaa sababtoo ah lacagta laga sameeyo youtube ma ahan mid dhowr qofood laga siin karo mushaar waa ogtihiin durdur media waxaa lagu joogaa xasan toob nidaamiye furtuun balbalaarka iyo ninka gudoomiya uu ah gulfaam lilife waa ogtihiin waxaa lagu joogaa lilife abuukar ismaaciil iyo qaar kale oo caawiya marka ma saamixi karto in hibana ama durdur media ay joogto ama ay joogto lilife media sababtoo ah tirada dadka oo aad ugu badan iyo lacagta youtube laga sameeyo youtube-ka laba qofood mustakafi waaye waa biilo karaan wayna wada shaqaysan karaan laakiin laba qofood wixii ka bata xoogaa culays iyo waxaa imaanaya isdhibsi oo dadka ay isdhibdhibsanayaan ayaa imaanaya maxaa yeelay lacagta laga sameynayo youtube-ka hal qof iyo laba qofood waa ku heshiin kartaa balse shan qofood way adag tahay marka taas ayaa sababaysa in mar walba isku dhacyo imaado qof walbana uu hamiyo inuu gooni isu taago markii ay dadku bartaan uu qofkaasi noqdo qof baraha bulshada kusoo shaacbaxay ummad badanna ay aragtay kadib markuu magac sameeyo ee ummaddii wada barato ayuu wuxuu isu taagaa gooni si deg deg uu u noqdo qof hela taageero ku filan marka hibo hadda baraha bulshada way kusoo shaacbaxday youtubeyo badanaa laga sheegaa magaceeda sidaa darteed hadda waxay go'aansatay xilligii ay gooni isu taagi lahayd inay tahay in la gaaray ayay ogaatay waxayna maanta gooni isu taagtay oo ay samaysatay channel channelkaasna waxaa laga yaabaa muddo bil iyo bar inuu u noqdo channel wixiisii dhan u dhawada dhammaystiran oo lacag sameynay taasina waxaa sahlaysa hibo oo kusoo caanbaxday durdur media plus lilife media marka dadku way wada garanayaan waxay caawinayaan deg deg balse anigu markii aan youtube furanayay ma aanan ahayn qof bulshada hore u taqaanay qof bulshada social media ku baratay ma ahayn kooxna lama shaqeyn kooxna kama tirsaneen waxaan ahaa qofkiis keligii taagay calanka markii aan youtube furanayayna umaanan furanin xaqiiqda rasmiga markaan ka hadlo in lacag laga sameeyo waa maqlay balse haddana saas markii iyadoo ah hamigeyga koowaad lacag ma ahayn hamigeyga koowaad wuxuu ahaa in aan bulshada wax ka bedelo maxaa yeele waxaan arkay dad badan oo dhibaateysan oo soomaaliyeed aanan la gaari karin gargaar bini-aadinimo waxaan go'aansaday in aan sameeyo wax kasta oo dadkaasi aan wax ugu qaban karo marka youtube-kan sidaasaa u furay waxaan arkay dad badan oo ku dhibaateysan meelaha kale youtubeleeda kale oo subscribe-ka xaggiisa inaan caawiyo share aad u sameeyo oo ummadda aan tusiyo waataa aragtay lambarkii dhan ayaa meesha u soo saaray markii youtube-keyga isku filnaansho uu gaaray xilligii uu lacagta u samayn lahaa inaan dhallinyaro badan
oo iridaha laga xirtay Janisna loo sii waayay in la caawiyo inaan caawiyo ayaan go'aan ku gaaray marka YouTube laga ma wada shaqeyn karo YouTube laba qofood ka badan ma ka bariiseyn karto marka waxaan ugu baaqi lahaa dadka intay isku qabsan lahaayeen qof walba inuu iskiis isku taago qof walba inuu channel furto YouTube kan uu weyn yahay waxa iska leh shirkad waxa iska leh dad aan ku weynaynin lacag marka furo inta qof ag joogi lahayd marka saasan ku leeyahay marka aan ku sii socono hibo oo hadalka sii wadato waxa ay tiri kan awr waa kamid ahaan jiray aadan waa kamid ahay mid kale waxaan ka yaabay dadka aniga fiidiyoyadeeda bariis ka raadsadanayo dad badan ay jira oo saddex qof aan meesha ku soo koobay hal gabar waaye labana wiilal waaye way isiqaanaan koo waxa ugu mid ah janalka loo faaraxsiday aniga mee alaal meesha rabaa tigaya cid bila aadan aniga xukunta ma laha meel ima celiso aniga waana aniga horta waxaan ka fiicanahay waana isa soo qaawinayn laakiin mee alaal meesha rabo waa soo istaagaa waana mee alaal meesha briiska iyo gal waa ka shaqaysanaa faaraxsiday dhig adiga horta kow laba waxa soo haridii xaweeshe adiguna sidoo kale idhig waxaan soo hadhay xabuur shariif ima cayso laakiin iyada laftigeeda xoogaa karbaasha ay soo duqaysahiba durdulmeedi waa ka timaaday haddana xaggay joogtaa intee ku dambeyn dartaama garatay wallahi aniga meesha meel walba aan ku dambeynayo ama meel walba aan joogo sharafa u joogaa iyo cisi kol anu dabada iga qaawanta lama arkaayo anuu qaawana lama arkaayo laakiin ma alaal meeshii ani aan ka shaqaysan karo ama afkeyga ku joogi karo af soomaaliga ku joogi karo waa joogaya marka waxaan leeyahay saaxiibada halaba kale hiba ayaa waxay taagan tahay dad badan ayaa fiidiyoodeeda ka bariiseeya horta waa la wada bariiseeyaa YouTube qofkii soo fariista meesha digri salaam kuma akhrinaayo wuxuu soo doonay lacag waa ujeedaa adigaba marba meel waxa ugu dhaceysa oo marba janal ugu soo muuqanaysa waa xoogaa yaftacuula marka iba falaqfalaqna sidaa ognahay lilaf media waxaa geeyey gudoomiyaha lilaf media jamaal nasir oo aan salaamaayo saaxiibkay oo jooga magaalada london ee cariga ingiriiska asaa ku qalqaaliyey inay durdur ka soo tagto ay aado lilaf media balse hadda waxa keenay saacaddan in ay ka tagto lilaf media ay aado durdur haddana ay soo laabato kadib janal furato ma caddayn karo iyo cidda hooska riixaysa balse way imaan doonaan wax walba oo cad aan ku sii socono hibo oo hadalka sii wadata ninkaas been waaba horta meel iska dhigasainuu xog haayo kulaha furtuun balbalaarka booska laga saari rabaa hibaa meesha soo gashay hiba maa bixi rabta walaani marka hore koo durdur waa kasoo shaqeeya koo wixii oo wejigaiyo facekaygan social media dhex keentay waxay ahayd durdur meediyo ma garatay qofka bilaaadanka lagama abaa ka dhaco anigana abaa ka dhaca ma aqaano markaan durdur kasoo tegayna qofkii isoo garab qabtay oo gacanta isiiyey sidoo kale lilof uu ahaa qofka bilaaanka lagamaiyo gudoomiyeena jamaal nasir oo isagoo ugu xiray oo halka i keenay maanta inaan halkan joogo ama aan fadhiyo isaga ka teliyey sidoo kale gudoomi ku-xigeenkeen abukor sidoo kale ninka generalka iskale lilof sidoo kale wariyaheena ciilow dhammaan aniga meel walba aan joogo oo redi sharafaa ku jooga kolley waxaan ku leeyahay hibo kusoo dhawow beerta bariiska oo jamuuni u bixiyey macalinka hadda ku dhegan tahay si khaasa hibo waxay ugu cabatay jamuuni iyo deexweershe waxay tiri labadiina caadi horta dhulka ii dhiga waa isidatiine dhulka ii dhiga marka waxaa idin leeyahay idinkuna gabadha dhulka iska dhiga adin waxaan leeyahay kusoo dhawow niyadsami iyo kalgacal kusoo dhawow beerta bariiska aad kolley ku jirtaa lagaama xigo meeshaadi ka wado ilmaha ka karso waxaan ku leeyahay bacweynayaashaada ka gado meeshan waa laisku arkay cid kasta oo wax samayn kartana soo dhawow waan leeyahay weliba anigu khaasatan tiiti cadda ahaan waa kusoo dhaweynaa weliba waa ku caawinaa inaan dadka caawiyana meeshaas ayaan lambarkeyga usoo saaray iyo instagramkeyga inaan dadka caawiyo keliya fiidiyo horta intaana kusoo gabagabeynaa hal fariin kalena waa u diraa dadka ku xiran YouTube channelkayga
لمبر كان أنا جماشي وحن أصاري قف كسته وأباهن إن عاويو أما قف ربي إن لطليو أما قف هاي برنامج أما قف ربي إن شير أوت أو سمي إنتاس أيام وطلع جل لمبر كي دتك إنت إصاوع يودينيا قف كل لمبر كيسة أما جنال كل لمبر كيسة وحن كاعد سنيا أنا وجنال كل لمبر كيسة ما هايو منو كسينا هايو ها إسورادينين هدي تاسا إسورادين ربتت وحان كولي هايو وان كعذر دارتي سوري هدي آدر ربتت إنان كو عاوية ويلكم أنيو إنان دادك عاوية وغو تلقلي جنال أدوغو كاحرتي إريد ميلاتك قشنو كو ديد صوبة هاني إسوه ديسا ماشا كو مجرتو سو مالي دهورا يوحي أتري هذا إيه أتري ميلا لغاربين إن نهل الله مصيرا عقوفان كو أركين لي سمري دان ريدو مركا جنال كان ايا اذن باهم او قلبك اذن فري نيد اذن فري ربا انو اذن عابيو هدي اد كان عابنات سو وي ديسني سان ويلكم عدي نمبر كلو اسلامات وي ديسني سو سوريا كلها هاي هاي وصولو قوين وانا ما تسنتيين تاني كلانتي دين الدنبو حايدين ليا تشاو.